wararka ka imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Bay ayaa sheegay in halkaas uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhaxeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ku bilowday weerar madaafiic ah oo ay Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya ee ku leeyihiin degmada Diinsoor, kadibna uu qirxay dagaal toos ah u dhaxeeya labada dhinac. Goob joogayaal ayaa sheegay in dagaalku uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo uu soo gaaray labada dhinac ee ku dagaalamay degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in weerarka lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse ma sheegin khasaaraha soo gaaray dhanka ciidamada Itoobiya. Dhowaan ayaa ahayd markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ee weerar madaafiic ah ay ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya ee ku leeyihiin degmada Buuraha Kabe ee gobolka Bay ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay qabsadeen qaar ka mid ah gawaarida ay duulaanka ku soo qaadeen. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in ciidan kale oo gurmad ahay lala beegsaday weerar dhabagal ama qarax loo dhigay koor inta aysan gaarin saldhigga lagu dagaalamay oo ciidanka Itoobiya ee howlgalka AMISOM qaybta ka ah ay ku sugnaayeen. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana lagu soo warramayaa in ciidanka Itoobiya isku ballaariyeen hareeraha saldhigga ay ku leeyihiin Diinsoor gobolka Bay. Inta badan xoogaga Al-Shabaab ayaa weerar ku qaada saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gobollada Bay iyo Bakool, walow ay iska caabin xoogan kala kulmaan ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya. Waxaa jira in dadka deegaanka ay cabsi aad xoog la soo food saartay, maadaama daryanka madaafiicda laga maqliyey meelo fogfog. Isku socodka gaadiidka ayuu sidoo kale dagaalku saameyn ku yeeshay. Haddaba warbixintan soo socota ayaa faahfaahin kale oo ka hadlaysa dagaalka tibaaxaysa. Cismaan Ibraahim Cismaan baa leedahay. Ay Cismaan, maxaa ka dhacay Diinsoor? Diinsoor waxaa ka dhacay saaka 12 subaxnimo, waxaynu ku soo ballaadeen saddex hubiyeen nagu soo tuuray marka hore. Way xagga dhanka AMISOM bay ku soo rideen ayagii mag islamarnimadii ba hubiyeel badan baa looga jawaabay. Markii halkasa iyo wax la jiray 1920 adoo b b c da dhegaysanaynaa islamarnimadii, haddana waa ciidamadii oo banaan ka baxeen iyo ashraafti baa isqabtay marka. Hay, kadib maxaa dhacay? Dagaal baa dhacay ilaa ay 1 saac oo kala gaaray. Marka waa dagaalkii si fiican ba loo marka loogu kuleeyay, waana dagaalka waxaa u gaar ahaa in AMISOM iyo Al-Shabaab ay ahaayeen. Way ilaa hadda maxaa in soo gaaray marka dagaalka muddo saacad ayuu socday sidaa sheegayso, maxaa khasaaraha ka dhashay? Wallahi hadda waxaana soo gaaraya ilaa ay Al-Shabaab ilaa 7 qofood in lagu dili, 5 qofna ay qaateen, 2 qofna ay yaalaan elboorka madaxiisa hore, laakiin oo hoobiyihii lagu soo qaaday. Way marka dagaalka hadda xaaladu meesha dagaalku uu ka dhaco waa sidee? Waxaad ii sheegtay in dhowr Malaysia ah dagaalka lagu dilay. Marka hadda meesha waa degan tahay, dowladana gacanta ku haysa ciidanka oo xogga dalka Soomaaliya iyo AMISOM dhammaantooda way tageen. Hadda Ashraftina way noqotay, marka hadda waa magaalada waa iska nadiif, meesha magaalada banaankeeda ahaydi, marka xagga jihada waqooyi, marka xagga hadda waa nabad. Way dadka maxaa khasaaraha ka soo gaaray dagaalka iyo rasaasta la isdhaafsanayay? Naya hadda hay'adda Soomaa wax soo gaaray majiraan, wax soo gaaray majiraan, alxamdulillaah ilaahay baa ka mahadsan, wax soo gaaray majiraan. Way hubiyasha aad sheegtay in inta uusan dagaalka bilaabanin in magaalada ay ku soo dhaceen, maxaa khasaaraha ka dhashay? Maya hubiyad wax khasaara ka dhacay majiraan meel oo magaalada u dhow bay ka soo dhaceen, waa dhanka elboorka xaggiisa ah, waana laga cimiday, waa id wax ka gaartay majiraan. Way jawaabta ay bixiyeen ciidanka ka soo horjeeday Malaysiyada Al-Shabaab dad rayid ah maadaama lagu dul dagaalamay, iyaga maxaa soo gaaray? Wallahi dad rayid ah oo meesha horta meel rayid elboorka magaalada gees yar ku jira, dadka rayidka xagga oo hoose ay soo jireen, id wax ka gaartay majiraan, jawaab fiican bay ka bixiyeen. Dhanka Al-Shabaabtana umadda mar haraaba dheeraysa, meesha shacabnaba joogo dadka ilaa 50 kilometer dad la mabla arkay, marka erika dadku ay ka fogeeyeen mar rab dheereeyaan. Way Malaysiyada Al-Shabaab dagaalka la galay ciidanka isgarabsanaya xaggee kaga yimideen dhinaca Diinsoor? Dhinaca Diinsoor waxay nooga imaadeen xagga iyo Kurmaan iyo Misir oo jihada bari galbeed, iyo waxay nooga kala imaadeen dhanka oo waqooyi. Way Malaysiyada la qabtay ma jira intuu dagaalku socday oo iyagoo noo la qabtay? Weli ma xaqiijin karna meelaha wax baan ka maqlayn, laakiin ma xaqiijin karna. Way marka tirada la hubo waa 7 Malaysia oo la dilay.
haa toban milishi oo la diri hubiyeen waa gacanta ku jira adeegay.